وانا اذن السلام يا اصحاب تقاليا هبين وناكسن هبين كهيبين وعناده وانا سكحي سنين بدن هاي حالي ذهنا لما تاقير يا شيد والسلام يا دبان مد مسلكا هاي ضد بدن نذير او الا عاوة انو تشيدي هاي اصحاب يا بقرد ايسا شكتا حيدا ضد بدن اكربا انتي ربتي وايكنا هاي أصحابت دمان وسلام يا أصحابت صاحبتي درس أوكي أيوة حين كذا يجي شيء لكن أنا قلت يجي شيء أنت هاي ساسو ما هن ساسو هاي إذا ناو إذا مش هذا هاي صايع صايع أو شيء كذا أدون كذا أدون تا محاهس محاهس صاع او الله حسبك لازم اه وهبين كوغور سينا فيسبوك اصحابتي دو سو قال اوليف ان اما او هيس اما ان ان او شيكيو مدام ايتا عيوانكي ولا شيء واو سو دو ولا الكيغا شكرا لك مسعه اب انا Oh, thank you. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabat sabat soya awa. Bashal kan diiro iyo Facebook live way. Eh. Sahab. Akhwa sana. Ya? Halkan awa waxa lagu haya heesi madadaalo. Saka kro fro gain fris. Sheek ma lazim bo. Thank you. Hey. Waan ka qaaday walaalkayga salaanta quruxda badan aad isoo gaarsiisay. Ma insha Allah wa fiicana walaal. I'm going to go to the house. دلب وا دلب شكرا دلب واي وحيك شدنت يقول كعوا دكتور كده وش نعمل عشان كده وش نعمل عشان كرنا لكن أنا أقول كي يقشدنت هسا صوت دلب ده ما يقول كهيك سوقلين وردون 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 فانا هيك القعا اذو مليهو تشعيل لنكاقي ايقا وعيو عالبا كاربا اوكي يا دبا صوقش دبكي تشكد وقش دنن محاكيني عشان يا صار ما ترى أذانك طلبنا منه. أذوق كاملين يعني. أذا ما بيشان. ما بنات تصدق الناس. هو إيه فريسة. أي. ما كورونا هذا. ما بس عاد تشان تصير. صاحب ما. عليكم صاحبتي السلام يا. دكتور. نذير نيروس. عبد القليس عوض ايدي او وش انت دد كورج كده هيت ايدي كباشا لي قال نيروس ماشي
boqorada asxaabta hore igu soo kaxee bismillah waxaas maa laga hadlaa jublaana way shada nayrusa jublaan maata maxaa samaynaysa ta jublaan caawa ree jublaane nadiir nayrusada idin maata maxaa u samaynaysaan bal halkan iga soo sheega waxa u samayn lahaydeen jublaan maa laygu soo dhaweyna aboo anay ii dhacatay hey shaadi maxay leedahay maxaa ashida jawaabawaab ma daalana ma aqaan ma aqaan ka soo lugas jikada ayaa ma arad muddeedin ayaa ma anzaad ana shaadi ana shaadi dadka waxa wax la weydiin moqte neeroos hees butlan qad okay maxmo laakiin diyaari waa insha Allah duulahay ma taageeri asheed haday cusan hees butlan ma daama tahay qof dadkeeda jecel way u qaadaysaa butlan laakiin hees aan qaadaa laakiin sabiil musabixin ma aragtay baba la qaaday waxa ay idin dhimaa diniyo si sheego wax baa jira insha Allah duulahay adkan ku shubaya ma kasoo in soo gaari doonta insha Allah duulahay balarak asimata bilan balarak birish kakaro amara balarak zidai kubihinaya balarak kama butila nadi ya inshallah hast aram tanta ma aqan in sheeg hast wax u baahan habeen ku shuug aad qaadis Allah laakin wiilal badan ma shka bixmoqtay هاس تسويلي شك توغنا موكتي انا لا مر وحار وعانا لا مر لو توغنا ما ويلا انت وايي جرا موكتي ويل ما توغو اي توغو ابو كاس واسوق ابا بي كامو جت دا عديرا او قرنت هلغم نيروس بقوردا ايان جبلانكو سوغايا وانا اني هدا وانا اني سيدا بقورتوي ان اسو دوينا ثانك يو ولالكي اسو دوينا ويل كان انا عمري ما نوي دهاي نادير نيروس ايغو سلام walaal waa u jeedaa wiilka si qas igu salaam waan ku salaamay walaalkayga soo dhawaaw waa kana waa ku caawinaya caawa ma sha Allah nabad qab balanta aydan ka qaad horto raji balan qaad tan way degan tahay happy waaye ma sha Allah oo tas halkan laga tustaa soo kagana laga tusayaa halka airport-ki waa u jeedin u jeedaa haasi iftiimayo waa muqdisho muqdisho dam hees u qad aga soo dhawinta neeruse hees duri ma toogan aan aanay dirqunaati duciyooday dhaliyo ay hooyo dihatayo mel mel oo haddana mel wadadegi dulamadan isku soo dirteen dulamadan isku soo dirteen dibo kale xasho Mi mirigeege heesta waxa u baahan oo bulsh lagu tooganayna ya heesta bulsh ay ku tooganaysaa aniga abaay wiil waan dhalay kowde waan inta wixii ka buuxna man leeyahay walaal dhacay wiil waan dhalay kowde ko waanan u dhaxay waana wala dhashtay laakiin ma jecli inaan maago laakiin si abaa maadaama heesta marto adiga ay ku qusayna abaanka ay qusayso isla sheen neerus waxa ay xorwaa ma hajiro hoos maxaa ka sheemoo jogiyo banale walaalke deexdu nurshe ilaahay daayo deex ehna nurshe sida deexdu tan tan taram tam tam taram tam simbiru da basha jogiyo banale dutsi sana dutsi wa haska baha harta kana sheeka suuka harta amaleena hay mala dhargay mala dhargin adkiskii ka goon
maasha allah walaalkii tankiyu daacad yare hayacdo hayacdo laakiin dad badan uma jeedo dad badan aa dhumanayo iskeena iskeena banaanka cabdigood wuxuu dhaa mataqaana mushaalimaya waxaa waaye mushaali lama walaaqay waxaa waaye adaa walaaqay dooqa waaye jacaylka iga walaaqano ashidanti naabulo shaadi sharafe kaale bibi la-aanta abaar waaye waxaa la yidhaha dhexsu dhaalkii buneet maxaa lu dhaa gaalkaa hadda ka hore ahayd anii neerus aas raacna maxaan isku raacna waa tahriibeena dhaxdainta fiiraalkaas lagaaraba marka ilaah amarkiisa neerus waxay isdhahaysa markaa magafutagta heesa u qaada waa lagu fasaxa ilaah amarkiisa asna carabo iska hay afkeen maba iska kaseyni moogta markadamba asxaabeed waxay dhahdo shaadiyo kastoo codkeedaa gaaban anhergaba ahaayo asxaabey yaana la iga xumaanin taniyana waxaawa horta maamada idin dhameey warkeujigeenkusatoosmarki dambe waa israacna waxay isdhahaysa magaf walaaqay walaaqay wareesho wareesho ledhehe wuxuu isdhahay oonahay gabartan bisdid haddaan ku tuuraa asas faqdid abti macan soo dhawoon ku dhow wax badan baa lifeka saas dadka oga walaaqda caawa nadiira nairus abti macan saa ku walaaqaashafaqdid abti waa ku joogeena dad badanoo shaxaleen oo adhina soo dhawow lifenaha soo gelin hadii kale abti waa lagu tumaa aga sheegan sheeko cusub waaya sheeko cusubmiya idin kale maisku taqaanino bas aan afaarihiin waa ka baxay dayaaunaksmarabnaya asxaabay saddexda madaxaas la galnay mise hadashiina waa noofne fiiri jikada ani soo fiirinaya booskayga buuxkabaxkabax maamada hargeysa asxaabay waxay rko wax soo booqaneena gudahana loga yeerayana soo raacay
anagoo hees u wada imaaneynaa kastoo yar brokla yara jira shaqo yaraan qabanaynaa wax yarbaan duwanaynaa wax yarbaan shabax kasoo siinaynaa waa idin soo laabanaynaa asxaabe ina sii suga baada jecelna I love you inta ijecel waa idin jeclaa inta idin inta innacabna waan jeclaa I love you marka asxaabteena waan soo laabanaynaa shaqa yarana lagu yeeray saas maho shaqadana lagu yeeray wax kana maahane waxaa waaye ilkaha ay xasil soo dagaalaya marata iyo carabkii maarta inay wax kale kasoo baxdeen musqusha maasa soo gashaad musqusha la isgula jiree annimaba.